shirku danjir ay deesida uu danjirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga cadaaladda ee dareelka oo ciidda ku leh gudaha Geysa xubna ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga oo ciidda sidoo kale sugayaasha kaalmaha hore kaga jira mudanayaasha baneeya golayaasha deegaanka dalka isla markaana hore uga tartamay doorashadii golaha deegaanka gobollada kala duwan ee dalka isla xisbiga oo ciidda ay waxay simideysan fariin ugu direen toddobada mudane ee xilligan dacwaddu kaga socoto guddida kala saarid dowladda siyaasadda oo koreyna waxa halkaasi ka hadlay musharixiinta sugayaasha waxaana kala reebay nimankaanu saaxiibada nahayna ka dhigay xildhibaano annagana kaydka naga dhigay oo waa hadheen la yidhi sharcigu ahaa iyo xeerka qodob sharci buu ahaayo nidaamkii inoo yaallay iyo sistemkii aynu ku dhaqmaynay ayaa sheegayay sida loo soo kala baxayo isla maanta sistemka aanu annaguna aqbalay xeerka aanu na ogolaysiiyey inaanu hadhno iyaguna xildhibaano ay noqdaan ayuunbaa maantana yaalla oo qayaxaya oo sheegaya xildhibaanku xilliga uu waayi karo xasaanadii uu xildhibaanka ku ahaa tiibaana timi waxaan leeyahy war annagu maalinta waanu aqbalo jirkaanu iskelinay waa dhacdeen tiye maanta idinka laydin odhan maayo waa dhacdeene xasaanadii baa weydeen baa laydin leeyahay codka waynu wada lahayne koob iyo labaatan musharax baynu ahayn koob iyo labaatankeenna codkeenniyoo isku tegey ayaa shan kursi inoo gooyey ninna cod uu lahaa keligii kursiga kumuu fuulin koob iyo labaatankeenni wixii aynu shuraakada ku ahayne aynu wada lahayn ayaa shan kursi inoo gooyo shantiinnii noogu sarreeyey baa ku fuulay kuraastee idinka aqab haddii aad kulmiyo cadaaladdarrada adoo xisbi xukuumigii iyo keento saad dambana de way kuu taallaa oo hintaadii ninka lala hadlaya uu iskararaya ya markaa waxaan leeyahy walaalayaal laba inan oo isbedelayo maano walaala ah salaxdana faysal kama keenayo oromana lagama keenaye musharaxow ma lihid codka codka waxa leh xisbigaas waxaa kaloon leeahay odayada degmooyinka ka imanaya ee u hadlaya shakhsiyaad kursi fadhiya warberinta haddaan fadhiisto waad ii soo gurguurani hana kala jeclaanin odayow faysal cali kama keenaya salaxd dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray afhayeenka guud ee xisbiga ciid maxamed xasan khayre shabaash iyo xogeyaha warfaafinta ee xisbiga ciid yuusuf geyse cabdilaahi maxamed amiin uu xeerku sidaad jeceshay maa xeer foodhiin xeerkaadugu aad soo qaadatay faysal cali waraabe xeer foodhiin wuxuu u ogoliyey maanta hadduu dhaca iyo hadduu soo baxaba inuu mar afraad sharaxo xeerku wuxuu u ogoliyey inuu mar afraad sharaxo sababto ah xeerka goormaa lagu dhaqmaa waxaa lagu dhaqmaa marka madaxweynuhu ansixiyo xeer foodhiin labadiisii doorasho hore uu sharaxayba uu ka dambeeyey maantaa ka u ah faysal muuse iyo ciro oo marmar issharaxay faysalla waa lamid oo mar unbuu issharaxaya mar saddexaad mar afraad buu ogoliyay inuu issharaxo markaa waxaan leeyahay oo dhankooda jawaab ka bixiyey dacwadda ay sheegeen mudanayaasha golaha deegaanka ee dacwaddu ku socotaa inay iyagu dhankooda ku oogi doonaan guddoomiyaha xisbiga oo injineer faysal cali waraabe oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa